kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan soo dhawaada halka aad naga daawanaysaan waa Bidan Media. Weli waxaan daba soconnaa oo aan weli ka hadlaynaa haddii eebba yiraahdo dhacdadii argagaxa laheede ku dhacday walaalkeen marfuum eebbaha u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan ee Columbus Ohio lagu dilay dilka xaqdarrada ah loogu geystay gacanka xaqdarana ay dishay. Xogihii u dambeeyey waxay sheegayaan amaba aan halkan idinku soo gudbinaynay in habeennimadii xalay in mataqaanay ay kulmeen culimmadii masjidka ugu hareera weli culimmadii magaalada iyo eheladii marxuumka in laiskugu yimid masaajidka iyo weliba xataa madaxdii halkaasi ay wada joogeen iyagoo aad uga xun dhacdadii halkaasi ka dhacdayna ee halkaasi hadalla ay kasoo jeediyeen ayna ka sheekeeyeen qaabka uu wax u dhacay iyo wadada hadda la maray. Waxay ka sheekeeyeen xilligii mataqaanaya sheekh la waayey iyo qaabkii looga falceliyey oo loo raadiyey. Inta badan xoogga waxaa saara oo sheekh raadinayey Soomaalidii halkaasi ku dhaqneed ee mataqaanaya imaamka uu ahaa ee madaxda uu ahaa hormuudka uu ahaaba mataqaanaya raadinayey. Waayo markii qof maaha bulshada indhaheeda ah la waayo ama mataqaanaya lagaa dilo waad garan kartaa waxa aad dareemaysa shucuur ahaan iyo inta ay dhan tahay. Calaa kulli xaal waxay noqotaba xilliga la waayey iyo meesha lagu waayey inta mataqaanaya waa ay ka sheekeeyeen. Waxaa kaloo ay sheegeen in dadka qaar ee baraha bulshada wax dadka jahwareerinayo inay mataqaanaya ay sheegayaan, taasi oo ka mid ah in dadka qaar ay lahaayeen dilkan waxaa ka dambeeyey Soomaali ganacsi ka dhexeeyey sheekh iyo wax lamida ay sheegayeen. Marka baaritaankii wuu socdaa oo ma dhammaan, xataa lama sheegin sheekha xilliga la xawaaliyay janaasada lagu tukanayo, kolli waa la soo sheegi doonaa. Marka inta baaritaankaasi laga sameynayo in la sugay mataqaanaya ahayd, waxaan arkay daawanayay dabcasar oo ku jiro muxuu ahaa live, dadka qaar mataqaanaya waray weydiinayo wixii meesha ka dhacay, in uu ku celcelinayay dilkan waxaa geystay Soomaali iyaga dhexdooda ya mataqaanaya geystay. Xitaa wuxuu tagay meesha mataqaanaya sheekha la geligay muxuu ahaa dhibka lagu dilay iyo mataqaanaya soo saaray meel xiran bay ahayd oo korka xiran kolay ninka arkay wuu arkay oo xataa wax ku jira xataa aan la garan karin qofka marka uu galo oo gawaarida halaay maaha mataqaanaya qashin qabo lagu soo tuuraan korka xiran ayay ahayd. Marka nin ka mid ah dadkii halkaas deganaa ayaa wuxuu sheegay in wiil ka mid ah dadkii raadinayay oo haddana deganaa xaafadda inuu meel shabaq ah ka arkay gaariga sheekha mataqaanaya markii la dil lagaga tagay halkaasna mataqaanaya uu qayl dhaan uu diray laiskugu yimid oo booliska halkii imaadeen oo sidii lagu qaaday sheekha yuu ka sheekeeyey. Marka inta badan wuxuu aad ugu soo celcelinayay in uu ahaa dilkan isaga ah dil ka dhexeeyey ay geysteen Soomaali, waayo wuxuuna dowladda Mareykanka sida la wada ogyahaybu qof iskama disho, way xirtaa wayna musaafurisaa. Laakiin qof haddii argagixisi wax looga shakiyo musaafurin ama xarig, laakiin iska toogo ma dhicin, weli Mareykanka kama dhicin bay dhaheen sii sheegayeen. Laakiin kolley maafiya kala miya, ma Soomaaliba ma la garan karo kolley ma caddo, laakiin baaritaanadu ku caddaan doonaa. Waayo diiga islaamka sidiisaba ma qarsoomo, wallahu se qarsoomi xaaraani kata hagaadho hagaadho weligaa qari maalin buu soo bixi, maalin buu soo bixi. Weliba isagoon aakhira la gaarin dunida yuu kasoo baxaya. Waana la soo arkay oo wax badan baa mataqaanaya Soomaalidu yay usoo joogeen. Marka qofka gacantaasi geystay kolley wuu isgaran, haddii uu Soomaali yahayna wuu soo bixi, haddii uu qof kale yahayna isna wuu soo bixi. Kolley sheekha annagu waa naga baxay dhibaato badan halka ay Soomaalidu way kasoo wajahday. Waayo waxaad garan kartaa bulsho kasta waxaa hormuud u ah culimmadooda, dakhaatiirta, aqoonyahanada, bahda saxaafadda, kulli waa la ogyahay. Marka haddii laga beegsado dadkii indhaha ku ahaa, dhibaato fara badan baa mataqaanaya halka iyada kaasoo gaarayso. Marka jahwareer fara badan baa ka dhashay muxuu ahaa dilkii sheekha. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah nin baa arkay xalay Hebel Toyow la yiraahdo oo Facebook-ka soo galgala marmar, sheekhii dhintay bulshadii ka murugsanayd Soomaaliyeed yuu ku jeesjeesayaa oo uu kuleeyahay subxaanallah waa la yaab, wallahi markii aad daawato muuqaalladiisa muuqaalka asaga waad aragi gixi laftaada. Waayo qof baa tacsi u taala
qofba u yaalo ka maqan yahay aabo qofba ka maqan yahay walaalkii qofba hooyo ka maqan wiilkeedi marka inta uu si kale uga falcelin lahaa wuxuu uga faa'iideystay qaab muxuu ahaa ah ee kolay Soomaalidu waa isku diin waa hal diin islaam wey inkastoo caqiida maaha baaki lu kala duwan yahay ee madaahibta qaar lu kala duwan yahay way jiraan laakiin isaga ninka asaga ah qaab uga falcelinay wuxuu yiri waxaan islaayay sheekh wahaabiga ahaa ee masaajidkaasi imaamka ka ahaa la dilay wahaabiya dishay iyo wax lamid dhaqaale isku laaya dhaqaal uu sheekha mataana gacanta ku hayay iyo wax lamid marka dadka qaar waxaad dhahaysaa qaabka ay u fikirayaan marka arato waad la yaabaysaa waa la tacajabaysaa waayo meesha muruga taallo dhibaataa taallo xataa dadkii waxaa loo diiday xataa sheekhii mataqaanaya meydkiisa xataa in lasoo arko dad yar ba la ogolaaday looma sheegin xilliga janaasada lagu tukanayo baaritaan baa socdaa la yidhi waa la murugaysan yahay waa la murugaysan yahay hooya murugaysan ilmihii u dhalay baa murugaysan xaasaskaa murugaysan walaalihii baa murugaysan soomaali oo dhan baa murugaysan inaad uga falcelisa marka iyada ah adigana mataqaana wax aan macquul ahayn ma ahan meelo qaar mata ay kaga faa'iideysataa wax kale aad ka sheegta way ahayd laakiin xilligan oo kale waa baruur diiq iyo in qofkaas isaga ah loo duceeyo oo la yidhahdo ilaahay ha u naxariisa alla yaa raxma intuu ka tegayna ilaahay badal khayr qaba ha siiyo loo duceeyay ahayd laakiin inaan aan si kale uga falcelinno ma ahan kolley hadda baaritaankii weli waa socdaa soomaalida isdhexyaac badan baa mataqaana ayaa ka dhashay tuhum badan baa dhashay dad badan baa istuhumay waayo waxaad garan kartaa dadka wareysiyada laga qaadayo markaad aad daawato mise aad aragto inta badan tuhum baa jira oo xataa soomaalida dhexdeeda si la sheegayo kolley ilaahay baa garanaya xaqa ilaahay baa arkayay qofkii waxa mataqaana sameynayay laakiin haddii soomaali arrintan mataqaana ay noqoto wallahi waa dhibaato weyn waa nasiib darro aada u weyn waayo dhulkeenni baa mataqaana amni ku joogay weynay oo iska qarimnay haddana dhulkii loo qaxay ee qaxootiga lagu ahaa hadana in aan waxyaabahaas kusii sameyno wallahi waa nasiib darro aada u weyn waay nasiib darro aada u weyn wey ilaahayna badbaadiyo ilaahayna badbaado weydiisanaynaa asxaabta ku xiran bidhan media waxaan idinka codsanaynaa fadlan qofkii akhbaar muhim ah ka hayo arrinta iyada ah inuu loo soo gudbiyo inaan waan raadinaynaa waayo waxaan doonaynaa in arrinta iyada aanan ka seexanine mar dambe inaysan dhicin hadda sheekh waa naga baxay laakiin kuwa dambe inaysan naga bixin baan doonaynaa waa in matan aan ka falcelinno oan tusnaa adduunka iyo weliba dadka dalka maraykanka in ninkii la diray dad inuu ka dhashay inuu leeyahay marka hadalka annaga aan iska hadlayna keliya ma ahan iska hadale waxaa dadka tusinaynaa inaan nahay dad jiro oo soomaali ah ka falcelin karta mataqaana ficil marka uu dhaco waayo wax markii uu dhaco haddii laga hadlo oo laga falceliyo way yaraanaysaa hadhow dambe in wixii uu sii socdo laakiin haddii laga aamuso wixii uu sii soconaya taasi waxay nagu kaliftay marka annaga inaan ku celcelino mar walbo dadkeenan aan siino xogta muhimka ah iyo meesha wax ka jiraan iyo sidii wax u dhacay haddana arrinta halkaasi bay maraysaa insha allah si khayr qabeyn kusoo dhammaanaysaa usoo duceeyay walaalkeen maanta wuu noo hooseeyaa maanta annagu ayuu noo baahan yahay shalay asaan u baahnayn na garab taagnaa maanta isaga ayaa noo baahan aynu u duceyno isaga iyo ehelkii uu ka tegay in ilaahayna qalbiga aynu u qaboojiyo isagana ilaahayna xariisi janna in ilaahay ka waraabiyo waad mahadsantihiin.